السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وخيارت شرفت بضن ملك استاذ شوكتانات كغسو قنتهين الدونك عافي ما تاما فرحادي ينورل ونعكسن بان دين رجيني هوين ايداني وحي تري ورالك يو وحي ترتارين والولي قابورتين وهبين ندن دنبيان كسيحان وعيارين تاسي وحي تهيباي تري ننكايقا ايا وحي وقبي حاسكالين حاسكي ايا كالتاقين oo waliba dhawaan ay kala tageen haaski waxa laga helay bay tiri xanuunka leeyahay hepatitis B xanuunkaas ayaa laga helay markan ogaadeen xanuunka laga helay ayaa ninkaygu waxaan kula taliyay inuu iska baaro inuu qabo iyo inaanu qabin kadib wuxuu igu yiri buu isbaari maayo ee hadaan doono sidaas aan ku tago laakiin anigu dhaqtar iyo xanuun aan soo ridan oo aan dhuliyaan iga dhigin isku baari maayo haddaba aniga maxaa ii nafa bay tiri maxaa ii talaa aad baan u cabsanayaa aad baanay dhibaatadu igu badan tahay waanan walwalsanahay bay tiri ee maxaan sameeyaa haddii talada haweenayda aynu ku soo dhowaano adigu waa inaad isbaadhaa marka koowaad xanuunka hepatitis B-ga waa inaad iska baadhaa haddii lagaa waayo xanuunku waxa uu leeyahay vaccination ama tallaal kadib marka lagaa baadho ee lagaa waayo isaga iyo xanuunada kale ee gogasha lagu kala qaadaba waxaa lagu process garayn karaa markaas in lagu tallaalo oo xanuunkii lagaa tallaalo xanuunka haddii aad ka tallaalan tahayna waad ka badbaadaysaa ilaahay ayaa wax badbaadiya laakiin hadda haddii uu ninku qabo waad ka badbaadi kartaa tallaalka haddaad qaadato xanuunka ama fayraska oo aan jirkaaga ku jirin saddex koor waa inaad dhammaystirataa 3 times baa loo baahan yahay inaad dhammaystirato saddexdaa goor markaad dhammaystirato wixii ka dambeeya ilaahay baa wax badbaadiya laakiin waxaa tahay markaa mid shelter adeeg kaga jira fayraskaasi inuu soo gudbo haddaba waxaynu u sheegaynaa bulshadeena iyo qoysaskeenaba xanuunada gogosha lagu kala qaadaa keliya maaha hepatitis B ee way badan yihiin xanuunadaasi qofku inuu la socdo jirkiisa ayaa wanaagsan kuwa tallaalka lana qofku inuu tallaalka iska qaata ayaa fiican weliba xanuunka hepatitis B-ga dadku inay iska wada tallaalaan ayaa wanaagsan oo saddexda goorba la qaato oo saddexdaba ay dhammaystirtaan si markaas hadhowto ay uga geli karaan shelter adag ama hooy adag oo fayraska ilaahay kaga badbaadin karo intaas ayaynu ku soo koobaynaa oo ku soo ururaynaa la sii wadaaga bulshada kale aynu jecan lahay inay muuqaaladeenna ku soo xidhmaan fadlan dhinaca komantiyaga iyagana waynu arkhinaa oo waynu ka soo samaynaa su-aalaha xilliyada qaar xagaa laynaga soo weydiiyo muuqaal ee waanugu soo weydiin kartaa dhinaca komantigan ee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu